ciyaar ka mid ciyaaraha laga ciyaaro deegaanada Soomaalida. Haddaba Ilhan Umar ayaa ka dhigatay hub ay kula dagaalamayso madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo la heysa, taas oo qayb ka dhigtay taageerada ugu muujisay Bernie Sanders oo safka hore kaga jira xisbiga dimuqraadiga ee dalka Mareykanka. Arrintani ayaa waxay ka mid tahay talaabo ay qaaday xildhibaanada da'da yar ee Ilhan Umar. Habeen hore xaflad ka qabsoontay Swant Paul ee gobolka Minnesota ayaa waxay ku ciyaartay Ilhan Umar hees caan ka dhaantada Soomaalida. Oo kumanaan iyo kumanaan qof oo taageerayaasha Bernie Sanders ayaa ku farxay ciyaarta iyo jalabodka ay sameysay xildhibaan Ilhan Umar. Ilhan Umar ayaa ah qofkii ugu horreeyay Soomaaliyeed ee Mareykanka loo doorto Congresska. Waxay qaadatay marxalada ay ugu ololeyneyso Bernie Sanders oo safka hore kaga jira xisbiga dimuqraadiga dalka Mareykanka. Jalabodka iyo ciyaaraha ay sameynaysay Ilhan Umar ayaa waxa uu helinaysay madadaalo. Ilhan Umar ayaa halkaasii ka sheegtay ajanjeyaasheeda horumarineed ee ugu waaweyn xagaasi qudbad ee ka jeedisay, waxayna aflagaadeysay cunsuriyadda, sinnaan la'aanta iyo xukun dhaqanka dadka ajnabiga. Waxay aflagaadeysay cunsuriyadda, sinnaan la'aanta iyo xukun dhaqanka dadka ajnabiga. Kasoo ka wareelinta Bernie Sanders, Ilhan waxay raadinaysaa dib u doorashada kursiga shanaad ee gobolka Minnesota ee aqalka wakiilada. Wa Maxamed Badri Maxamed Maxamed, Somali Television Caalamiga, Star TV, Hargeysa.